Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan baakhyaarta hawada naga daawanaysay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo ku sugan tihiin kuna soo dhawaada wararkii dunida oo idinka imaan doona studiyaha koobaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaan idin warami doonaa anigu ah Maxamed Muuse Jaamac Haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxa kamid ah xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa waxa uu saxaafadeed ku sheegay in ay guddi u saari doonaan shirkad laga hilgeliyey dalka isu taga Imaaraadka Carabta. Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa waxay 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay dad lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen xayawaanka loo yaqaano diinka. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa waxa uu safar nashasa ah ku joogaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wasiirka xanaanada xoolaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu booqday zeylada xoolaha ee magaalada Beledweyne. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan haweeney u dhalatay dalka Nigeria ayaa waxaa laga joojiyey shaqada kadib markii ay baarayaashu ku eedeeyeen in lacag gaaraysa 6.7 milyan oo lacagta dalkaasi ah uu maska cunay. Dadka hawada naga daawanaya kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale faahfaahintooda inteenaan u gelin ku soo dhowaada qadar xayeysiisa.